Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ugu xiran kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Cashirkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin ku badan bulshada, taasoo ku saabsan labalaba la dareemo subaxii hore ilaa ay barqadii laga gaaro, taasoo qofku quraacanin sidaana shaqo uu ku aado ama waxbarashada. Maxaa keena ciladan? Ciladahan waxaa keena dhowr arrimood oo ku kala duwan, waxaana ku kala hormari doonaa sida ay ugu kala badan yihiin bulshada iyo mid waliba sida loola tacaalo. Ugu horeyn, sonkorta dhacsan. Dadka badanaa aan si fiican u cashaynin habeenkii waxay badanaa soo toosaan iyadoo xadka sonkorta ay hooseyso. Taasina waxay keeni kartaa in labalaba la dareemo madax xanuun iyo wareer. Arrintan waxaa lagu xallin karaa in gaajo aan habeenkii lagu jifan ayadoo quraacda isku qasabto subaxii oo aan gaajadaas lagu bixin. Jadwalka cuntada ama hurdada oo qaldama. Hadduu qofku la qabsado inuusan quraacan muddo ah ama dhafarkiisu uu badan yahay, waxaa qaldama mareegta caloosha, taasoo caafimaad ahaan loo yaqaano circadian rhythm. Markay sidaa dhacdo, waxaa sare u kaca heerka hormoonka loo yaqaano cortisol. Markaasna qofku wuxuu dareemaa labalaba subax kasta markuu damco inuu cuno ama carafteeda uu dareemo. Arrintaa waxaa lagu xallin karaa in aad quraacdaada joogteyso, habeenkii hurdo kugu filan aad seexato si aad dheecaanada jirkaagu ay dheelitirnaadaan. Gooryaanku astaamaha lagu garto gooryaanada ama caabuqa caloosha waxaa ka mid ah labalabo, matag, cunno xumo, daal iyo muruq xanuun. Mararka qaarne calool majiir. Waana cilad aad ugu badan bulshada, khaasatan carruurta. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in carruurta oo idil la siiyo daawada ka hortagga gooryaanada oo sanad waliba ama 2 sanaba hal mar la qaato. Daaweyntaasoo loo yaqaano deworming. Hay'adda caafimaadka ee WHO waxay ku talisaa cunug waliba oo 2 sano ka weyn iyo dadka waaweyn inay kaniiniga la dhaho albendazole hal walbo kali ay ka qaataan. Sidoo kale kaniinigan badankiis waxaa loo ogol yahay. Sidoo kale kaniinigan badalkiis waxaa carruurta u gali karaa daawada dabiiciga ee barida ariga oo subax waliba carruurta quraacda lagu siin karo. Gaaska labjeexa leh. Gaaska ka dhasha acidka badan ee caloosha soo deyso wuxuu keenaa in labalabada la dareemo iyo kor hurka markii qofku gaajo dareemo. Sidaa darteed, dheregta iyo gaajadu way u daran tahay dadka qaba gaaskan. Waa muhiim in habeenkii la casheeyo cunto fudud oo haddana gaajada ka hortagayso sida sarreenka, caanaha, mooska ama malabka. Welwelka. Kooxda ugu dambeysa waa qolada labalabada isku aragto maalintay shaqo culus u socoto, sida imtixaan, meel dhib ka jiro ama ay degdegsan yihiin. Qofka markuu welwelsan yahay wuxuu dareemaa labalaba mana quraacan karo, laakiin maalmaha kale ee caadiga ah wax labalabo ah ma dareemo. Maxay dadku u dhibsadaan macaanka? Sida caadiga ah, markuu qofka labalaba dareemayo ama awood inuu wax macaan cuno ama wax caano ku jiraan ama laga sameeyo sababtoo ah labalaba ay u sii siyaadinaysa sababtoo ah labalabada ayay u sii siyaadinaysaa ma ahan astaan u gaar ah xanuun gooni ah. Dadka waxaa lala taliyaa in quraacda ka hor ay cabaan shaah lagu kariyay sanjabiil, maadaama labalabada uu joojiyo rabitaanka cunadana uu furo. Sidee ku ogaani kartaa ciladaydu noocyaday tahay? Waxaad ku ogaani kartaa adigoo dhakhtar tagayo, iskana baaraya saxarada iyo ayadoo la fiirinayo jeermiska iyo gooryaanka intaba. Haddii saxaradu nadiif tahay,
Fadlan raac talooyinka kale ee kor ku xusan. Haddiisan ay cillad jirtona, in daawo lagu siiyo dadka kula nool ayagana ka hortag la siiyo. Hormoonnada uurka ama morning sickness aad buu ugu badan yahay 3 bilood ee u horeysa uurka. Wareegga caadada. Isbeddelka hormoonnada dumarka qaarkood wuxuu ku dhici karaa inta lagu jiro caadada ama ka hor. Sonkorta dhiigga iyo metabolism-ka. Sonkorta hoose haddii casho laga seexdo ama la soomo muddo dheer, subaxii sonkorta dhiigga way hooseyneysaa. Sonkorowga. Heerka sonkorta oo kaca ama dhaca subaxii. Maskaxda iyo dareemayaasha. Madax xanuunka migraine-ka. Qaar ka mid ah dadka waxay la kacaan lalabo ka hor ama inta uu socdo. Dhibaatada dhegaha gudaha. Waxay keentaa madax wareer iyo lalabo. Daawooyinka iyo cudurrada kale. Saameynta daawooyinka tusaale ahaan kaniiniga xanuun baabi'iyaha, antibiyootikada ama daawooyinka walbahaarka. Cudurrada beerka ama kelyaha waxay keeni karaan lalabo subaxii. Walbahaarka iyo walaaca wuxuu sababi karaa lalabo gaar ahaan subaxda. Goorta dhakhtar loo baahan yahay. Haddii lalabadu noqoto mid joogto ah subax kasta, haddii ay weheliso matag, miisaan lumis, calool xanuun, madax wareer ama matag dhiig leh. Haddii aad ka shakisan tahay uur ama cudurro kale ee halis ah. Halkaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta igu xiran intaan muuqaalka ku kulmayno. Sidaas iyo nabadgeliyo.